xafladda xariiqa jarka xafiiska heebalaambad runtii halkan maanta aynu joogno aan u gudoomiyo afka degmada macalin haaruun ku hadlaya dadka halkan jooga degmada macalin haaruun bay runtii marti u yihiin iyo gaar ahaan xaafadda heebalaambad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha caasimadda wasiir hore xildhibaanada golaha baarlamaanka ama wakiilada xildhibaanada golaha deegaanka guddida horumarinta xildhibaanada golaha guurtida dalada dangarad haweenka xaafadda heebalaambad runtii iyo guddida dhallinyarada ee xaafadda runtii degmada iminka waxaan joogay muddo sagaalkii bilood degmada aan joognay maamulka macalin haaruun waxaan la soo shaqeeyo soo raacay nimada cashuuraha ururiya waxaanu isu nimid guddiyada xaafadda ee ka dhisan sheekh nuur muuqdheer kilirka markaanu meeshii la kumarnay nimadii la lugeenay waxaa noo soo baxday dadkiina cashuur bixiyaal yihiin dadwey dadka cashuurta bixiya ugu badan ka mid yihiin laakiin xafiiskii ka fog yahay adeegii degmadu ka fog yahay markaanu dhallinyaradii xaafadda dalladihii guddiyadii horumarinta intiiba waxaanu isla garanay inaan degmadii adeeggii loo soo dhaweeyo ee dowladda hoosena markii hore degmooyinka la aasaasay sababta loo aasaasay waxay ahayd in adeegga la dhaadhiciyo oo maamulka la dhaadhiciyo oo loo dhaweeyo iminkana waxaa loo baahan yahay degmooyinka laftoodii waa ballaadhay oo sii ballaadhay oo idinkii arkay iminka dee koodmuurba laba degmay noqotay sababta degmooyinka markay ballaadheen iyagiina waxay u baahan tahay adeeggii in la dhaweeyo oo dadkii loo sii dhaweeyo marka xafiiska waxaa loo furay in adeeggii dadka loo soo dhaweeyo xafiiskana waxaynu uga baahannahay inaynu noqdo xafiis shaqeeya oo miisaankiisa xafiis ahaan xaafaddu ay muujiso cashuurta la bixiyo waxaanu ballan qaadanaa inaanu xafiis cashuurta laga ururiyo qura aanu noqonine xafiis guddoomiyaha degmadu fadhiisto guddoomiye ku-xigeenku fadhiisto maayarku yimaado oo dadka ku qaabilo oo xafiiska noqdo xafiis shaqeeya oo adeeg badan oo degmadu qabato halkan lagu qabto oo maalmaha qaar halkan ku qabanno shaqadii degmada dhan ku wada qabanno marka innaga waxaynu laga rabaa degma ahaan iyo xafiis ahaanba inaynu dadaalno oo cashuurta horumarinteeda ka qayb qaadano arrimaha baahida ee xaafadda ee la sheegay ee guddida horumarinta dhallinyarada xaafadda haweenka xaafadda intaba waanu ka wada hadalnay waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa madaxweynaha caasimadda iyo halkan intuu noogu yimid ee maalintii xafiiska la amba bixinayey ama xafiiska la bilaabayey oo lihii cashuuraha lagu jiray halkaasaanu cashuur ku gurinay sida cabdikariin sheegay runtii wuxuu naga qacan siiyey xafiiskaasi inuu furmo sababtu maanta u yimid xadhiga jarka xafiiska u yimidna wuxuu ahaa aasaaskii xafiiskaasi inuu hirgalo oo